وراه لا لودي كوني سجالة توفو أنت جيري عيار كاستي يكون كاستو عيار أنا وأنا ماتا حرجيني مركز سجل ولو ماشي أنا غبرت أنا أنت جنين حتى أنا حرجيني نقولي سنو كنت جوش نوا جول أي والله لا ده هاي لما أنك واحد قادر أنت عياري سي أنت دافع دنيا كم قال أنت فريدي يا أنت إن عيارتك كتير تبع كنت هو جول أي والله يهين halkani waxa ku soo gabagabobay ciyaartii u dhaxeysay waa hool iyo kooxda goodir halkaas oo ay guushu ku raacday kooxda goodir oo ku badisay 3-2 bismillaahir rahmaan rahiim horta galeen media in aad baan u hambalyeynaya runtii guushan waxa nooga dhigan guul aad taariikhi u ah oo kooxda goodir oo halkan looga baran in maanta ay maxaa hayday halka aanu dagaal ka galno oo sanadkii hore bartay waxaan ku tartamay horyaalka qaadno maanta inaanu dhibac sare aanu kor soo kacno ayaan ku dadaalnay runtii saddexdan dhibac aad bay muhiim nagu ahaayeen walaalaha iyo kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha iyaguna la ciyaarayo ciyaar qurux badan iyaguna waan hambalyeynayaa waxaan rajaynayaa in iyaguna guulo badan ay gaari doonaan insha Allah tacaala macalinkii kala u maqnaa maanta maadaama aad macalinkii labaad tahay maxay kaaga dhigantay guusha inaad gaadheen runtii mar walba dayaxaan daabkan wajignaa aniga Jamaal horta Jamaal hooyadii baa qalliin lagu sameeyey iyadana caafimaad baa rajaynayaa inuu isagana insha Allah sidii ku soo noqon doono runtii guushani waa guul ay wada leedahay dhammaan kooxda goodir inta ciyaaraysay inta daafaa dunida ku maqan inta fadhiday iyo intii in ciyaarta ku jirtayba runtii waa guul ay wada leeyihiin mise oran karnaa dadaalada aad samaynaysaan iyo tababaradii aad soo samayseen wiigigii la soo dhaafay si aad kulankan iyo dhibciin aad u kordhisaan way iskeeneen runtii saddexan dhibcaad baan ugu baahneen oo fariintii aan farnay ciyaartooyada runtii way ka mira dhaliyeen oo iyagana waan hambalyeynayaa sida ay u ciyaareen ee dadaalkeena furnimada lahayd maadaama uu kulan dambe idiin harsan yahay kulanka dambe maxaad kale insha allahu tacaala horta wasaaradda horumarinta maaliyadda oo koobkii hanata ayaan wada ciyaarana runtii waxaan rajaynayaa inaan guuleysan doono insha allahu tacaala maalmahan bay kooxdu aad u yar dadaalkeeda yar liitay laakiin alxamdulilah maanta guul muhiima gaarnay oon xagga hoose kasoo gudubnay marka waxaad u rajaynaysaa kulamada soo socda kooxdiina horta kulamadii hal kulan ba haray boo halkaa kulan waxa rajaynayaa insha allah inaan kooxda maaliyadda la cadaana kooxda maaliyadda xarakaynta ka bixin doono insha allah baalla waxaan imid inaan kooxdeeda taageero kooxdeedu waa tii ciidanka booliska ciidanka booliska maxaad u rajaynaysaa waxaan rajaynayaa guul goormaad ramlay daawashada ciyaaraha iyo taageeradooda aad bilowday waxaan ku soo biiray 2019kii intaasna waxaan taageerayay kooxdeeda in goodir wax markasta waxaan rajaynayaa guul weli fikirkaagu iskuma bedeli markaa inaad taageerto kooxda goodir may marna niyadeed kuma soo dhicin inaan koox kale taageero si kasta xaaladdu isku bedesho markaa fariinta halka runbarnaysa kooxda goodir iyo taageerayaashiisu maxay tahay waxaan leeyahay in markasta sidan iyo si kasi fiicaya nii rajaynayaa guulo badan baa nii rajaynayaa walaal magacaygu waa nimca waxaan taageerayaa kooxda ciidanka booliiska goodir muddo 5 sano ah guul baan u rajaynayaa markasta maadaama sanadka halkii nooga bartay aanan joogin oo deen ka hoosayno haddana waxaan rajaynayaa inaanu eeda kusii sugnaano oo guul baan rajaynayaa kooxdayda goormaad markaa bilowday daawashada ciyaaraha iyo inaad timaado masraxyada lagu daawanayo ciyaaraha garoon masraxyada waxaan joogay muddo iminka 3 sano ah se laakiin taageerada ilaa 5 sanoodii u dambeeyay waan taageerayay kulan kastoo ay ciyaarayaan kooxaha kala duwan miyaa timaada mise maalinta kooxda goodir ciyaar isuma timaada maya kooxda maalinta timaada xaadir baan halkan ku ahay kooxda booliisku kaliyata ka shaqsi ahaan ma ciyaartaa kubadda iyo waxaas maya kubadda ma ciyaara laakiin kooxdanu maan taageero khaas ah u ahay walaal ilaa 2019 waan taageeray ciyaar kasta iyo kulan kasta ciyaarana waan imaada waxaan rajaynayaa marka si guul walow meesha looga bartay inaan taagnayn haddana waxaan rajaynayaa inaan guuleysano maxaad u rajaynaysaa marka ay kooxda walaal horta maantana badana muhiim bay noo tahay marka horta waxaan rajaynayaa inaan guuleysano markasta waxaan rajaynayaa inaan isbeddel dambe insha Allah samayn doono maanta inaad badisaa maxay idinku soo kordhinaysaa walaahi waa noo muhiim maadaama aan meel hoose ku jirno waa noo muhiim maantana badina wallaahi maanta inaan guuleysanaa aad iyo aad bay muhiim nagu tahay anaga iyo kooxdeedaba sababtoo aad ay kaalintan fadhinaa waa geeri iyo dhimashaan oran karaa oo sababtoo ah sanadad hore kan fadhinay sanadka farqi weyn baa u dhexeeya marka wallaahi aad bay noogu muhiimtiin in maanta guuleysano ciyaarahan soomaalidanba soomaaliland hargeysa oo kale unbaa daawataa mise kuwa caalamkood la socotaa wallaahi caalamka marmar badan kama daawadaanu laakiin kuwa dalku ma la socdaa 7-6 gobol soomaaliland baan daawadaa waxa ka socdo dhanba wallaahi kuwa caalamka lafturkeeda waan yara daawadaayo waxaan taageeraa Liverpool Liverpool waa taageertaa waasaan yarada daawadaa maalmaha ciyaaraha kooxuhu ay ciyaarayaan tirtinadu jiraan ma kooxdaada maalinteedunba timaada mise maalin kasta waad ku soo xaadirtaa garoonka
ابلكيشن كوافي وادهيغ عصري اه او كاها قبتيرايا اناد سيفدود ماملتو ادهيجيه داد ماليهدين سيدا ساد سهل اي بي سي بلاس حوالا دا تاش يسيدو كلابا بانجيغا سيدو كلي وحو قاعاوينايا اناد قيمة ادو تشبان دالكا كوسو ويعي كرتو اب كوافي كلاسو ديك بلاي ستور ايو جوجل ستور وافي اب وايسكو حرها قربة شوكتا ايا قران شوكتا